السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرانتي وعان ونكسن داود ياشي قيمها يقدرين تمضن ويونس فارح عمر كلايد الله كرانتي وعان ما أنت داود يا روح عن سواب بغضي مقالة قطن وصغاشن كيلومتر لنك كونفور بريك حيتا مقالة هرقيسة وحي أعان كتهاي مقالة قطن برواغو dir aan oo magaaloyinka kale aan ku oolin hal geed oo socsoga iyo laba geed oo goba oo waaweyn oo guntoodu ay leegtahay 3 mitir oo iswareega waxa la jooga Jaamac Ibraahin Cabdullaahi oo kamida dadka deegaanka ee magaaladan Qoton wuxuu naga warrami doonaa jaamac wuxuu naga warrami doonaa taariikhda magaalada oo kooban waxa weeyaan taariikhda magaalada waxay aasaasay 8 sano inta ku siman 8 sanadood ayay aasaasnay 8 ka sanadood ayaa la deganay taariikhdeedu ku sidan tahay Qoton barwaaqo deegaankeedu waxa weeyaan kun iyo 200 oo qoys miyey dibadda ee barwaaqad ka warta jaamacow ee magaaladan Qoton waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale waayo magaalooyin badan ama tuulooyin badan ba ku tirsan ee halkan maxaa sidoo kale kaga yara duwan tahay waxa kaga duwan tahay magaaladan Qoton barwaaqo saddex biyo oo dalku lahayn bay horti leeyahay waxa weeyaan biyo baraagad way leedahay ee dadku cabayay iyo la dhaagar garana way leedahay oo caalamka kala lahayn iyo balli oo caalamka kala lahayn oo way leedahay saddexda macluumaad way kaga duwan tahay deegaanada kale waxa weeyaan waa aragtaan deegaankeeda iyo fadhigeeda dhaqanka ku yaala waa aragtaan ma aha sabooda Qoton barwaaqo ku taalay ilaahay siiyay ee ilaahay u gartay ma aha deegaanada kale ma aha